محمد أواد ويرح وكم إذا مراشحين تقولها الديجان كعاصمة دهر قيسا أي أولوه مانتا أي حسب قعدة وكسو بندقي عاصمة دهر قيسا وحا أدور يكالي وين وكاقاتي أولوها سيساقو تاقر ياشيسا أي كسو بندقي عاصمة دهر قيسا تاقر ده مقا أي أهيان مراشح محمد أواد ويرح وحانا مدش لغو سو بندقي تاقر ده سي أولوه سو كاقب صومي kahallay uqaasha iyo wax garadka deegaanka ka soo jeedo dhalinyarada iyo haweenka iyagu oo sheegay in codka ay siinayaan murashax maxamed awaad weyrax walaal waa mahadsantihiin si ugu soo diyaar garowdeen murashax maxamed awaad weyrax aad iyo aad baa mahadsantihiin maalinta codka ay gaadheen sida ay si ka badan baa loo baahan yahay in aan u soo diyaar garowno Soomaa salaamada gacmood baa isku geynmayno soo qofna saaxiibkii soo kaxayn maayo soo masharaca soo saari maayno guuleystaysna guuleysto xusbiga uud oo waxaan leeyahay guuleyso soo bax baan leeyahay doorkan waa doorkii uud soo maaha uud maanta inuu taageero waxaan idin leeyahay maanta waxaynu isku nimid inaynu muujino taageerada aynu u hayno xildhibaanka waxaynoo dambaysa maalintii aynu codeynaynay wax yarba inooga hadhay waxaa loo baahan yahay inteenna imka meesha timi iyo intaynu guryaha kaga nimi iyo inta ay garanayaanba inay iskugu soo jiitaan oo qof u yeedho oo meel kasta oo la joogaba aynu ku hubsanno lambarka 114 ama 414 ka aynu ku hubsano waraaqdeena waxaan la doortaa had iyo goorale qofka xaq aqaliga qaniga ka ah cilmiga waa la baran karaa laakiin qofka ilaahay aqaliga qaniga uga dhigay ayaa waxa ah taasana hagta waxa weeyaan wax xildhibaanadii hore ayuu ka mid yahay maantana reerka ayaa ka fariistay isagaa la soo xulay soo sidaa diyaar uma haydin horta inaynu ku doorano waxaan hadaba intaan raacinayaa suldaankii guudna waa fadhiyaa odayaashii markii ay fadhiisteen isagaa loo doortay inuu xildhibaankii noqdo reerka 414 calaamada 414 waa cadadkii qur-aanka waa calaamad cajaa'iba oo nasiibkiisu siiyey markaas waa in calaamada lagu hubsado insha allah bismillaahi kariim waxaan ugu ducaynaynaa in bacadka aynu taaganahay iyo dadaalka aynu wadno ilaahay guusheena kula siiyo in guulaysano marka maalinta codka qof waliba ha soo diyaar garoobo ilaahay idamkii waxaynu rajaynaynaa inaynu guulaysano bismillaahi kariim sidaasaan ugu ducaynaynaa ma aha xildhibaan qabiil dooranayo ee waa xildhibaan qaran dooranayo qaran baa dooranayaa innaga waxaan weliba waxaan leeyahay ucaaro hoorkii moonkudin cilweynii inta ka hadhay doorashada seexan mayno habee hal iyo habeen seexan mayno waynu wada tashanaynaa si aan xabad codi inooga baaqi garooyin baynu taladeedi gelaynaa cadceedo inagu kulan awgeed waxaan ku soo gabagabaynayaa waan ku soo dhoweynayaa abti ilaahay garabkaaga ha go kii guulaysta allah ka dhigo qof walow ma haseegin 414 aheedaa ilaahaya insha allahu bismillahi kariim dal iyo dabeed ma waxaanu rajaynaynaa in ilaahay kii guuleeya uu noqdo daacadna aynu u noqono codkeenna aynu siino maxamed awaadan waa nin taariikh leh waa nin aan hooseynin waa nin xilal badan soo qabtay kuwana horuu soo qabtay maanta wuu doonaya haddana qaar kaloo ka muhiimna wuu soo qabtay dadnimuu leeyahay aqoon buu leeyahay garash uu leeyahay nin qofnaba dhaafa maaha bini-aadanka ilaahay waxa weeyaan maxamed awaad weyrax waa nin soo qabtay xilal badan isagoo haya maanta qolada ka mida xilka ka sii degaysa haddana waxa uu isku soo taagay musharaxnimo
تاسو موجنايسا غودبلان يا عبلان وايو نينكو حديو كشكيسان يهي واح قبد كيسي هوري انبا سيديو وسعدي اونو اسكو كالسونين اسم سو تاغو مرلا درتيد محمد اوادن ويرح سو سيداكو ما سو سارنا مانتا سو الهي درتيد داعاد نغو اوه هالكا اسكو كما انا صبحن حفلة محمد اوادن ويرحن انو كسو سارنو انا قول امميهي قولا قبيل كسعتها وحارهي ده وحا كسو جيدا قبل الله دابري حتى لو حان ديارو هاي انا نعود يا محمد اوادن ويرح محمد اوادن ماها نين قبيل دورنا ايو وان نين قران دورنا ايو سومال لانا شعب كيك ديارو يهيني نعود كيك السيان سببتنا اي تهي وحقبت كيسي وكسم تنايا هرا امي كانا انو دادالك انتي هرا كسيبا ديو مو يانا انا نقابس نغنا انبانو اقنا انك لدويسن انك لدروكسن او دادك قيمايا marka walaalayaal waxa ugu muhiimsan maxamed oo aadan ay maanta codka ku siirin aan wax weyn nidaam wax weyn inaan ayaan la kala sokeysan maxamed aad yahay shakhsiyad caalami ah oo dadka u dhaxeeya oo aan xigto kaliya codayna Soomaaliya dhamo codaynayso geesta kala markaasi waxa ka hadlay maxamed aadan weerax waxaanu u mahadnaqay taageerayaashiisa kala duwan ee gobolka Murada Jeex isagoo ka codsaday inay u codeeyaan 23 bisha May aad maanta oo dhan taagneeyeen ilaa inta waa uu ka bariyay ilaa imika aad aniga dartay halkaa u taagnaydeen insha allah inta ay ka badan baan idin taagnaan doonaa cadeedaan ugu hadii ilaahay yiraahdo waan u shaqeyn ugu guuleysano en waxa kale oo aan idinku salaamayaa 414 ka suuradooda quraanka kariimka aan idinku salaamayaa taageerayaashayda waan hubaa horena way iigu codeeyeen oo waa idinkii ii soo saaray maantana shaki kama qabo inaa kii iyo mid ka badan bay siinaysaan aniguna waxa hawsha i geliyay waxa weeye inaan dhammaystiro waxyaabihii aan ku ballan qaaday wixii ka dhiman waxqabadku dadka ma wada gaadho roobkan dadkoo dhan wada gaadhin wax badan baynu qabanay sidii laga markhaati furay inta hadhayna waynu ku daraynaa insha allah bismillaahil kariim maadaama cadceedu aynu u kulushahay hadalka waynu soo koobanaynaa waxaa inoo ballana maalinta codka iyo gacantiina markan 10 magnaadaba wuxuu markan 10 magnaadaba waxbaan tawla soo oran aniguna maalintayda igu